wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada sababo la xiriirta iyadoo laga taxadirayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka waxa uu sheegay in iyadoo laga taxadirayo weli aan suuragal ahayn in lagu degdego furitaanka duulimaadyada iyadoona la helin caddeymo muujinayo in khatarta cudurka safmarka ay laga adkaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii bishan Maarso ee sanadka 2020 hakisay duulimaadyada gudaha si looga taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana sidoo kale la fasaxay diyaaradaha qaada raashinka iyo dawada iyo waxyaabaha kale ee quutul daruuriga ah. Bulshada sidoo kale waxa ay hakisay duulimaadyada caalamiga ah taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii Maarso ee sanadkan sababo la xiriirta COVID-19. Cabdiraxmaan Xudeyfa, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.